barasabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro oo beriyihii u dambeeyay safar ku maqnaa ayaa kadib markii uu ku soo laabtay magaalada Ceergaab ee xarunta gobolka Sanaag waxa uu xafiiskiisa magaalada Ceergaab kula hadlay warbaahinta isagoona barasabku ka hadlay hawlihii uu maqnaa oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen arrimo dhanka horumarka gobolka Sanaag kuwaas oo si nabadgelyo ugu soo dhamaaday safarkaygii hawl badan oo gobolka ka dhacayd baan ugu maqnayn insha Allah intoodii badnaydna way noo soo hagaagtay inta dambana inaan isu soo kabaraacnay ku talagalayna hawshu noogu muhiimsanayd waxa ahayd tii madaarka waxaanu ballan qaaday madaarka inaan bisha koodeeda furanayno faadihii buu soo siiyay maareeyihii hay'addu waxa kaloo noogu deeqay inuu noo sameeyo 300 iyo inaanu soo qiimeysano fencingkii lagu wareejinay garoonka hawshaas hawlaha guud baanu kaga qiimeynaysay inay si dhaqso usoo gabagabowdana waanu ku tula jiraa guddida qandaraasida loo gudbiyo maanta inshaallah loo gudbiyo inshaallah wasaaradda caafimaadka oo shaqaalaheedu noogu yar qeylo badnaa 8 baanu soo helay 8 markaanu isu wada nimaadnay inshaallah iyagana sida ugu dhaqsaha badan leh inta ugu jilicsanaynu isleenahay intaasa xaq u leh inaanu yana ka shaqaalaysano wixii kale baaqigana aynu hasalinu dabageli jiray usii dabagalo waxbarashada waanu ka soo dhamaysanay waxay nagaga xidhnaa deylkii jaamacadda oo 600 million oo Soomaaliland inoogu jirtay iyona qandaraaskii waa la bixiyey nin axmed diirilo jaamacadda halkaa ka dhisayba helay isnaynu dhaqso bilaabaanu rajaynaynaa in wasaaradihii bilaa xafiisada ahaa waanu marmaray dhammaantood sanadka cusub ama in xafiis loo helo ama in loo kareeyo noqonaysa waanu ku dadaalaynaa gobolkeenna waa ogtihiin waxaynala haray wuxuu ahaa nabadgelyo darro nabadgelyadii xagga hoose ka soo bilaabanto ceelafu insha allah meel wanaagsan bay maraysaa xabad joojinta way hirgashay dadku way isdhex galay ilaahay caqligi wuu inoo soo celiyaad moodaa iyana si wanaagsan ayay u soo gabagaboobaysaa insha allah xukuumad ahaan wixii naga soo aadana diyaar baanuna inaanu kala qabanno mar haddii labadii qoys karteen iyagu inay arrinkooda salka ka soo bilaabaan oo iyaga arrinta khusaysa iyagu dhammaystaan kaalinta xukuumaduna diyaar bay ula tahay wixii kaga soo aada inay ka qabato labadii cusub halkan joogay shalay iyo maantaan joogay nabadgelyada gobolku way wanaagsan tahay barasabka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu geesta kale ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyi bari ee gobolka Sanaag waxaana uu barasabku sheegay arrintaasi inay haatan marayso meel aad u wanaagsan waxaa laga soo sheegayey odayada aanu daray way joogaan 4 habeen bay imika u hoydeen meesha goobta wax ka dhaceen wax damana ma kaan dhicin xabad joojin rasmi la qaatay weliise laakiin kulankii aanu ay ku ballameen isuma iman insha allah inaan dhaqso isugu yimaado baanu filaynaa arrintoodana baanu halkan ku golo marka dambe ama xaggaaba loogu tago iyana meel wanaagsan bay maraysaa arrin reereysan may ahayn accident ciidan dahab isku dilayun bay ahayd dahabkaasunba accidentkaasu ka dhacay kulli doos mucaadantii aynu ambaba isku dilayn ma qabantii isku dilayn dahab bay isku dileen kulli way ka yar magac wanaagsan tahay sidii hore waa arrin iska soo dhamaanaysa wax weyn maaha nabadgelyada guud uun inaan wada ilaashanno ayaynu u baahan nahay idinku saxaafad ahaan dhibaato qula gobolka ku haysaa dhibaatadiinu waxay kolba oda yarooska aan waxaana tarayno gidaar ka hadlayo dadka dhagoon ku xumaynaya ayaa soo wareysataan idinna waxaan kula talinayaa waa inaan ka tanaanusaan gobolodaygan waxaan u sheegay horta inaga hubsataan qofka hadduu xitaa ficilka uu sheegayo uu fulin karayo daxaqaab uu leeyahay la wareysto se laakiin nin gidaar iska taagan wuxuu doonaa intuu iska sheegay iska dhaqaaqe wareysigiisu waxaan naxli ahayn ma taro inaa kaana iska ilaalisan maadan kana idin kula talinaya media waa kala socoteeno wafdi ballaadhan ballaadhan bay madaxmaan soo fariisteen arrintaa caare labaa loo qeybiyey saamaxaadi ciidanka waa tii la saamaxay tiisiina odayaal gaara loo xil saaray odayaashiina way inoo imanayaan inagu fogaan meesha arrintiisa insha allah isagana way naga dhammaanaysaa.
way gaadhay dawladdu ciidankii badu maalinta wax dhaceen maalintii labaadba wuu joogayse laakiin dhibaatada dhacday waxa weeye dadkeennu waxba isa kala u arka talii ciidankaaba loo arkay inuu reerba yahay marka xabaddii way joojeense laakiin ciidanku wuu aag degan yahay dhaqdhaqaaq kale meesha kama jiro way gaadhay dawladda adilan dawladdu ma garan iyada odayaasha uga horreysay odayaashiina way ugu tageen meesha gaadhigii tuulada yarade ay nimanku weerareen laga soo kaxaysayna ciidanka badda gacanta ku hayaan marka hadday dawladdu ma gaadhin ma odhan karo orgooyinkii way joogaan farabeen bay u hoydeen se laakiin xaggii shishay ergadii kasoo socotay ayaa kala habsaantay qaarkeed baabanu halkan kula ballansannahay arrintaana waanu eegaynaa dee sababta xaggiskoodaa keentay iyana way iska dhammaanaysa wax weyn maaha waa arrin yaroo ka dhalata un xaal isga horyimi cabdiraxmaan axmed ilsar star t v ceergaabo